madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa galabta maqribkii kasoo degay diyaaradaha ee entebbe ee dalka uganda. madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qayb galo shir ay isugu imaanayaan qaar ka mid a madaxda afrikaanka oo ka mid yahay madaxweynaha dalka south africa, madaxweynaha tanzania, madaxweynaha rwanda, madaxweyne ku-xigeenka kenya, ra-iisul wasaaraha ethiopia ayaa laga marti qaaday shirkan. shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga dalalka afrikaanka ah, sidii loo gaari lahaa afrika mid ah oo nabad ah oo iska kaashanaysa horumarka.